oo kamid ah wufdigii ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo hoggaaminayo waxaad aragtaan runtii in dawladda Soomaaliya oo adeegii la socdo inuu raashinkii la socdo inay biyihii la socdaan inay caafimaadkii la socdaan waxaan ilaahay ka rajaynayaa dadka Soomaaliya inuu cadawga Alla ka dulqaado magaalo kasta oo cadawga laga dulqaado dawladda Soomaaliya way gaaraysaa waxaa kuwa cadeyn ah maanta oo buura xajiyo dhowr maalmood ka hor la qabtay in dawladda Soomaaliya madaxii ugu sarreeyay xukuumadda uu joogo oo annaguna aan ka midna wafdigiisa waxaa ilaahay mahadiisa inaan soo gaarsiinay wixii la heli karay markaas oo ah inay dadku balhoota raashin helaan inay qutotuurur ay cunan helaan wixii kaleo adeegyadiina way soo socdaan ama ha noqoto isbitaaladii ama ha noqoto wixii kalentooda adeega oo dhan waxaan rajaynayaa cadowga inuu Alla ka qaado ummaddan laftigeeda waxaa rabaa inay cadowga ay iska kiciso si loogu kaalmeeyo waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka Jubbaland oo runtii iska xil saaray iyo ciidankooda oo iska xil saaray inay dhulkan ay nabadeeyaan oo cadowga lagu xoreeyo aad iyo aad uma mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.